dareenkaygu caadi weeye, waxaan mas-uuliyad ahay inoo isoo fuushaan dareemayaa ma jirto. Anigu dadka intooda badan maanta waa ka duwanaayo. Markii labaad oo bulshada aan matalaa ay siiyaan kalsoonidooda weeye. Markaan waxaan leeyahay khaladaadkii hore u dhacay layga filimaayo. Marka markaan mas-uuliyad tii hore ka weyn baan dareemayaa, dareen kale ma jiro. Xildhibaan, waxaa jira warar suuqa soo galay oo sheegaya in kursigaaga wadahadal madaxweyne lafta gareen iyo Puntland dhexmaray uu ku yahay, bal arrintan naga warbixi. Saxaafaddu waxyaalaha qaarkood oo iska suuqa iyo fadhikudurka lagaga sheekeeyo inay soo qaadato waa ku ceeb baan umalaynayaa. Siyaasiyiintuna waa wada hadlaan, mar kastay wada hadlaan, kuraasna kama shaqeeyaan runtii siyaasiyiintu, haddana guud iyo interestiya dowladeed bay ka shaqeeyaan. Wixii danahaasaa laga wada hadli karaa ee kursi qof kale in lagala hadli karo hadda umalayn maayo. Kursigana beelaha iyo deegaanu ku asteysan yahaye kursi ay dowlada gaar u leeyihiin maaha. Xildhibaane, ugu dambeyn fursad baa u heshay in markii labaad lagu doorto adigoo og doorashooyinka wadanka ka dhacay, maxaa isleedahay waa kuu sahlay in iyadoo wax walba saa u adeegayaan wadanka inaad gudubtaado? Wax badan baa sahlay runtii, calafku kow ka yahay. Waxaan samaday ku qoran tahay qofka Ilaahay siinayo, waxaan oran karaa Ilaahay baa ii qoray, wax kaloo hadda aan sheegi karaa ma jiro. Tartamayaashana ka mid baan ahaa, inay tayada noqoto aan ku guuleystaan qornayd, waana dhacday insha allah. Qolada cusub soo golaha yimi, waxaan leeyahay mas-uuliyaddii adkayd oo runtii baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliyana saaran, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nagu asturo, aanu ku fashilmin. Qolada ka hartayna waxaan leeyahay calafka intaa ku ekaa, marar kaloo badan baa haddii ay jiraan insha allahu tacaala soo mari doona, nasiibkooday qabaan biidni illaahi alkariim. Waana rag runtii siyaasiyiin wada noqday oo siyaasadda rag meel uga baxaya ma aha. Marka iyagana waxaan u rajaynayaa wanaag iyo baraare badan. Kuwa cusubna waxaan u rajaynayaa in Ilaahay ku asturo xilka. Waxaan ballan qaadayaa runtii inaan si hufan u matalo, in aan kursigii cod ururiya aan ahay, runtii cod xambaar baan ahay. Bulsho badan baa kursiga leh, codkoodii oo la isku ururiyay baan anigu wadaa, in codkoodu meesha ugu habboon ay iyagu rabaan in uu maro, marka koowaad. Marka labaadna wax kasta ood karaankayga aan qaban karo inaan bulshada iyo deegaankeedaba aan la qabto haddii Ilaahay idmo.